ra-iisaraha iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa shalay wuxuu ku yimid booqasho magaalo madaxda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland magaalada Kismaayo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynahooda iyo golada wasiirada xildhibaanadooda iyo shacabka reer Kismaayo sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen. Maanta oo Khamiisa oo bisha 8 July waxaa jiray shirkii golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha shirkaas ayuu shirgudoomiyey oo ka qayb galay iyadoo laga dhageystay warbixino wasaaradaha maamul goboleedka Jubbaland, howlaha ka socda iyo mashaariicda ka socota dowlad goboleedka Jubbaland iyo caqabadaha hortaagan iyo wixii fulay iyo waxaan fulin iyo sababta u fuli waayeen. Aad baan waxaan u dhageysanay wasiiradihii dhigeena ahaa ama nagu aadanaa waxyaabaha maamul goboleedka ka socda iyo wixii fulay iyo waxaan fulin iyo caqabadaha hortaagan. Markii caqiiran shirka wuxuu kusoo gabagaboobay in shirar kale oo gargaar ah ay wasaaradaha yeeshaan galabtay oo wixii caqabada ah meesha laga leexiyo, wixii maanta ka dambeeyana si wanaagsan loo wada shaqeeyo oo wixii mashaariic caqabada jirana laga wada hadlo oo si Jubbaland wixii ay xaq u lahayd oo mashaariic ahaa looga hirgeliyo. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.